One associalist company. Kirim la lab ku wajiga babiyo afada haraha dabarnada. Iya fina kaba idleyo. Nafakana lugu ogihay. Assal herbalo unaksan. Adon mel kalata adin. Kala yo dawo. One associalist company. Waxan idin haya shirkada soo dejisa alaabooyin kala isku qurxiyo ee One associalist company. Shirkadu waxay ka qabtirisaa bulshada adeegyo badan oo ku saabsan. Waxyaabaha la isku qurxiyo ama ba alaabta maalinlaha ee dadku ay u isticmaalaan jirkooda. Sida shambooga. Sidoo kale waxaad shirkadani ka helaysaa shamboo loogu talagalay in uu nafaqeeyo timaha ama duux siiyo gaar ahaan timaha qallalan. Sidoo kale waxaad ka helaysaa shamboo kale oo ka caawinaya nafaqada caadiga ee timaha. Saabuunta jirka oo dareera kiriimada wajiga, nafaqada timaha. Sidoo kale waxaad shirkadani ka helaysaa kiriim ka caawiya baabiinta haaraha. Sidoo kale shirkadu waxay ku haysaa kiriim laga sameeyay dacar isla markaasina u wanaagsan dadka qaba macaanka. Sidoo kale shirkadu waxay ku haysaa kiriim yareynaya muuqaalka wajiga ee gabowgu keeno. Ku darso kiriimkaasi waxa kale oo ka caawinaya xagtimaha ku dhaca wajiga. Alaabta ay shirkadu iibiso waa alaab Yurubiyaana oo tayo leh, qiimahooduna uu macquul yahay. Alaabada ay soo dejiyaan waxay soo martaa CPNB oo ah hay'ad u qaabilsan wadamada Yurubiyaanka ilaalinta tayada alaabooyinka la isku qurxiyo. Waxaa lagu sameeyey asal ahaan tijaabadaasi shaybaar ay leeyihiin wadamada ay ku midaysan yihiin dalada midowga Yurub. Kama shaqayn karo wadamada midowga Yurub amaba caalamka intiisa badan. Arrintaasina waxaa ku jirta danta mujtamaca iyo caafimaadkooda. Taasina maaha mid ay shirkadu isku xayaysiinayso, balse waa mid ay doonayaan in mujtamaca ku hadla afka Soomaaliga ay ugu adeegaan si hagar la'aana. Haddii aan tilmaanta ku siiyo, shirkadda One Associalist waxay ku taalaa xarunteeda guud magaalada Hargeysa, gaar ahaana kasoo horjeedka dhakhtarka lafaha ee Dr. Ismaaciil una dhow kaalinta ilmo Cumar Xaashi. Waxay faahfaahinaynta si dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa taleefannada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin One Associalist Company.